sidoo kale labadan shay waa cucumber oil iyo aloe vera gel. Runtii waa laba shay oo cajiib ah, maxaa yeelay labadan keliyaba sida ukunta oo kale qaado aloe vera gel ah iyo dhowr dhibcood oo cucumber oil ah baad mar isku garaacaysaa, weel baad kula shubaysaa, sida ukunta shaharkeedoo kale baad u garaacaysaa dag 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 dag. Waxayna isku bedelayaan labadan shay, midna jeelka yahay midna saliidda yahay, cream bay isku bedelayaan. Face cream caadi ah bay isku bedelayaan oo maasha allah ah aada ugu fiican wejiga qallalan, da haddii kusoo gashay, indhaha hoose haddii ku madow yihiin oo kale, haddii wejigaagu aad ka dareemaysid inuu yahay weji dhintay oo maaragtay rafaadsan, aada ayay ku qurxinaysaa. Meel kulul haddaad ku nooshahay oo kale, hiid haddaad mar walba ku jirtid, qabow hadduu wejigaaga kusoo dhaco, qoraxda ayay aada ugu fiican yahay. Labadooda isku garaacaysa sida ukunta oo kale, kadibna wejigaa marsanaysa, maasha.